Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya wede wakya. Esu kenger ten dewedi. En oy ke faraha badan ay nem ku kenin nasiye. Ya wisi gabur badan. Tak ya to ya hablo ya namo ya rabbi wey rabbi esu kenger. Ya mahadar. Waxaan u kacay anu wax kale ma kicin hawsha rag baa wata rag baa ku biyaa inta maamulka qaadaya anu mina ummadda isu tiri ee soo booqatay dacaba mungan magaciisa iyo magacay ku tiri aan u mahadnaqo oo soo dhaweeyo oo u duceeyo oo ilaahay aan iga jeestaay si aan u idhaahdo ayaan anugu soo kacay waa kale ma soo kicin kuugana uma magdhigay furihii taariikhda asalan oo waa reebtii dagaalka ayuu baan ka dhigay dadkaasi ballaarsan doona insha allahu tacaala waxaan codsanayaa oo soo jeedinayaa mujaahidka iyo mujaahidiintii galali otay intuu waxay leeyihin maalin caana oo la yidhahdo 11 October oo baadi shahaadaaga la yidhaahdo waxaan soo jeedinayaa in loo sameeyo shuhaadada meel lagu xuso oo ama masaajid lagu xuso oo sadaqad uga socoto oo dari lahay u dhisto ayaan soo jeedinayaa intaasaan la soo kacay aad baan idinku mahadcelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.